safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Ambassador Baashe Cawil ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyay shirka maalgashiga ganacsiga oo lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta waxana safiirku tilmaamay in markii uu horeeyay lagu marti qaaday Soomaaliland waana kan isagoo sharaxaya cidda uga qayb gashay Soomaaliland isagoon Xuseen ay door weyn ka qaadatay safaaradiisu shirkanagu safaarad ahaan ayaanu lahayn inaanu dalabka u samayno waqtiga laakiin shirka waxaa halkan ka in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland u soo dirtay wafdi uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad wasiirka maalgashiga oo isaguna waqtiga ka mid ahaa mudane Axmed Maxamed Cawad waxa kaloo waftiga ku jiray gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Jamaal Cajiid iyo maareeyaha shirkadda hay'adda Fiisoonka Xasan Faarax waftigaasi waxa ay soo gaareen magaalada Dubai iminka muddo 2 bilood laga joogo waxaanay ku yimaadeen martiqaad buuxa oo ay ka heleen dalka Imaaraadka dowlad ahaan wasaaradda dhaqaalaha ama maalgashiga oo iyagu kusoo casuntay shirkanna abaabulkiisii lahayd shirkani waa shir sanadla oo dowladda Imaaraadku qabato sanad kasta waqtigan oo kale waana markii 12-aad ee dowladda Imaaraadku shirkan sameysay waxaana kasoo qayb galay 144 dowladood oo Soomaaliland ka mid ahayd waxaa yimi dhowr in ka badan 44 wasiiro oo ka kala socday caalamka dunida madaxweyneyaal jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaa ugu socday labada wasiir oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Diifi Cabdi soo diray si wanaagsan oo milgi iyo sharaf leh waa loo soo dhaweeyey waxaanay la fadhiyeen halkii ay wasiirada kale iyo fuddi kale ee caalamka ka timi ay fadhiday dada ay joogeenna waxa ay imadee soo galeen ama ay sameeyeen inay u kuurgalaan ama la sameeyaan shirar duceediyo oo fuddi kale iyadoo halkaa joogtay markaas wanaagsan ayuu shirka ku socdaa alxamdulilah waxaan rajeynayna insha allah maanta beriyo soo gubobo guudana way u soo horjeeday Soomaaliland markaa shirkan Soomaaliland lagu yeedhay ay kasoo qayb gashay doorka Soomaaliland ay ku yeelanaysaa noocmu yahay maxamed oo isaan kugu sheegay shirku waa markii ugu horreysay horta ee Soomaaliland jamacdo markaa sanadkan hadda Soomaaliland waxay soo dirtay waftiga waxaa kaloo ay soo diyaaristay barnaamijyo ama iyo programyo ay ku soo bandhigayso mashaariicda maalgashi ee Soomaaliland ka banaan iyo kuwa imika ugu sameeyey labadaba si maadaama ay tahay fursad ay dunida caalamku isugu imanayso oo shirkadii ugu waaweynaa iyo dowladihii ugu horumarsanaa ay joogaan inay Soomaaliland kusoo bandhigto khayraadkeeda waxaa imika furan iyo waxa la maalgeliyay labadaba marka safaaradda Soomaaliland xafiiskeeda halkan Imaaraadku waxaanu qaban qaabinay stall ama meel aanu kusoo bandhigaynay fursadaha Soomaaliland haday noqoto xagga dalxiiska haday noqoto xagga macdanta iyo shidaalka iyo haday noqoto xagga kale ee maaragtay horumarka ah ama beeraha noqoto ama khayraadka kale badda ha noqoto marka guud ahaan waxyaabahaas oo dhan wixii macluumaad aan ka hayno waan soo bandhignay runtiina dadku imanayay inay wareysanayay waxay muujinayeen inay aada u danaynayaan inay eegaan fursadaha ka banaan Soomaaliland waxayna u ahayd fursad guula maadaama ay ahayd Soomaaliland wadanka keliya ee caalamka geeska Afrika ah ee isagu soo bandhigay ama keenay barnaamijyo maalgashi markaa shirkaasi ilaa goorma ayuu soo xidhmayaa intuu se soconaya sidaan kuu sheegay ba maxamed shirkaasi waxa uu furmay maalinimadii shalay ahaa waxa shirka furay prime ministerka dalka Imaaraadka Maxamed bin Raashid ahna ruulka dalka magaalada Dubai berina shirka waxaa lagu wadaa in soo gabagabo waxaa shirka deegoobjoog ka ahaa sare wasiirka dhaqaalaha ama maalgashiga dalka Imaaraadka iyo madax kale oo fara badan oo ka socotay dalka Imaaraadka marka guud ahaan shirku si wanaagsan ayuu socdaa runtii aanu rajeynaynaa in fursad kale oo wanaagsan Soomaaliland kusoo bandhigtay maalgashiga iyo horumarka ballaaran ee ka socda safiirka Soomaaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Ambassador Baashe Cawil ayaa door muuqda ka qaatay xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta Maxamed Faarax Bile Shine Televisionka Star Hargeysa